waa musharax senator naxiimo maxamed ibraahim oo maanta si diiran loogu soo dhaweeyay xarunta hirshabeelle ee jowhar halkaas oo ay si weyn ugu soo dhaweeyay mas-uuliyiinta gobolka kan degmada jowhar odayaal waxgarad siyaasiyiin iyo ururada bulshada rayidka ah inta lagu guda jiray soo dhaweynta senator naxiimo waxa ay soo bandhigeen bulshadii halkaasi kaga qayb gashay soo dhaweynteeda ciyaarihii lagu yaqiinay ee hiddaha iyo dhaqanka ahaa kuwaasi oo martiqaad iyo maamuus ba ay uga dhigeen musharax senator naxiimo maxamed ibraahim soo dhaweyn kadib qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka oo ay ku jiraan odayaal waxgarad iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hirshabeelle oo soo dhaweynta ka qayb galay ayaa sheegay in senator naxiimo ay tahay qofka mudan in loo dhiibo mid ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya qofka waxaa la dhahaa moogtaa waxqabadkaysa qofkii la arko waa la mahadinaa ama babar kalaa la raboonaa annaga xaqiiqdii gabadheen waxay ahayd gabadhii keliya ee dhaqdhaqaaq u lahayd ee xildhibaanada beesheena guud haddana waxaan leenahay insha allah hadduu ilaahay yidhaah kusoo dhawow mar labaad waxaan ku rajaynaynaa inaa guul badan gaari doonto xildhibaanadan waxaan si cod dheeri cod gaaban ku leenahay haddaan nahay maamulka gobolka iyo dadkii ka soo jeeday ee lahaa kursigaas inaad si sharaf le ee xushmad leh ee hatii hore ah u siisaan haddana aada ugu dartay hadduu ilaahay yidhaah mr naxiim soo dhawow gobolkaada kusoo dhawow degmadaada kusoo dhawow dadkaaga kusoo dhawow oo ku sugaaya muddona ku taagnaa waxaan kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha badan le ee lagu soo dhaweyn waa ujeedaa dadkaada inay ku jecel yihiin ugu dambeenna musharax senator naxiimo maxamed ibraahim oo ah qofka u taagan mid ka mid ah qabashada xilka kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa ka mahad celisay soo dhaweynta quruxda badan ee magaalada jowhar ay ugu sameeyeen bulshada siyaasiyiinta waxgaradka iyo odayaasha ku dhaqan jowhar saamaynta soo dhaweyneed ee senator naxiimo oo laga dareemay qaybo fara badan oo ka tirsan maamulka hirshabeelle ayaa loo saadaalinayaa ku guulaysiga kursiga ay xilligan u tartamayso waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ugu horeen odayaasha dhaqanka haweenka ururada haweenka gobolka gudoomiyaha gobolka barbaarta gaashaankan dhallinyarada dhahda saxaafadda kulligiin waxaan leeyahay maaragta waan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb gashaan oo maanta isoo dhaweysaan farxad gooni ay tahay waxadeeda lama soo koobi karo runtii waxaan ahay musharax xildhibaan aqalka sare afar sano lasoo tijaabiyey hore usoo shaqaysay qabadkeeda la ogyahay waxtarkeeda la ogyahay insha allah biidni illah waxaan rajaynayaan inaan markaan ku guulaysan doono aan ugu adeegi doono ana wixii howl qabyada ii ahaa insha allah dhammaystiri doono adinkana maanta waxaan idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga ah soo dhaweyntiina insha allah waqtigaa idin xusi doono cumar guxurbaynta city jowhar waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adiga oo bartilmaameedsanaya city somali t v and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya